أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر دوادا ورك فيدنا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب سار قميل كفرو داور ركي قدن بيه وفيدنا ما خميس أخوذ بحساسي أي نوصو سعد فضلاً نلتشوك ور علوس باش عالم كوفر ما جوكو عدادي نيسا إنو قبي أهم بيس عسيلو أم أوكو لابتو تين دادي أفسيوني مدحوينا مدحليت كيسا دا ماذا سوماليا محمد عبد الله فرماجا يالا شيغا إن لسارع عدادسكي أقول عسلا أبيد إيدنا عباش عالم كإيادو شرار غارغار أهي oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray dhowr qodob oo ay heshay calansiida media ayaa sheegaysa in xubno sarsare oo ka tirsan qaramada midoobay midowga Europe midowga Africa dawladda Mareykanka iyo UK ay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo hor dhigeen laba qodob oo kala ah kow in uu dib ugu laabto shirki looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya ee tendada afisiyone isla markaasina uu xaliyo khilaafka doorashada Soomaaliya laba in uu iscasilo hadii uu diido ku laabashada shirka ama uu xalin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu cuslaa abid warar ay heshay calansiida media ayaa tilmaamaya in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ahi sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ahi ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Mareykanka UK iyo Faransa iyo ururada caalami ahi ee taageersan Soomaaliya kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay xalay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo waxaa loo jeediyay saddex qodob kuwaasi oo kale ah kow in dowladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirkii afisiyone laba in la dhaqan geliyo heshiiskii 17 September ee doorashada Soomaaliya saddex iyo in la saxiixo is afgaradkii guddiga baydhabo ee lagu gaaray 16 Febraayo ee sanadkani kaas oo ku aadan doorashada Soomaaliya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu wali ka dhaga adeegayo inuu ka laabto muddo kororsigii mana cadda sida ay xaaladu ku dhamaan doonto si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saaraysa madaxweynaha farmaajo haddu intaasi samay waayo in oo gabi ahaan bay iscasilo dhinaca kale maamulka Puntland oo go'aan adag ka qaadatay doorashada Soomaaliya todoba qodobna soo saartay kow dowladda Puntland ee Soomaaliya ma aqoonsana tilaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee tobanaad ee muddo-xileedkoodu dhammaaday ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jiheynta doorashada iyo muddo kororsigii hay'adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya laba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17 September uu yahay hannaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ahi iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiska si loo gaaro doorasho si nabad ahi wada ogolna ah saddex dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17 September 2020 ka saamilayda siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wada hadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubanti la'aanta ah ee dowladeed loogana hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo afar haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wada hadalka dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanadii shirweynihii Puntland ee 17 Maarso 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la wadaagi doontaa tilaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland shan dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeereysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka lana badbaadiyo mabaadi'da geeddi-socodka dowladnimo dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda lix dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland in ay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah amniga iyo xasiloonida Puntland dowladda Puntland waxay tilaabo sharci waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda in ay xasilooni darro ka abuurto Puntland toddoba dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helidda xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansiida media kusoo dhawaada fadeexadii maanta ka dhalatay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho ajaanib iyo dad caan ahay oo ku sugan gudaha garoonka muqdisho ayaa mar qura waxa uu isku bedelay dad isxorteynaya meelo la jibinayo iyo alaabihii ama qalabkii laysku tuuriyeynayo sida muuqaalka aad ku aragtaan fadeexad culus ayaa ka dhalatay ishii qarannimada ummadda Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyay shaqaaqo maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cadde magaalada muqdisho wararka laga helay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxeysa ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka jinsiyadaha shaqaaqadani oo sababtay gacanka hadal culus ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka caalamiga ah ee aadan cadde
sida muuqaalka aad ku aragtaan dadkoo idil ayaa la yaaban meesha waxa ay noqotay meel South African oo kala dukaan oo dhacayo waxaad arkaysaa dad isgaraacaya garoonka gudahiisa gudaha meesha VIP da qarkood irdaha muraayadaha ah meesha dadka lagu baaro gabi ahaanba shaqaalihii iyo ciidamadii dharcadka ahay ee nisa ayaa halkaasii feer isla dhacaya waxay isku tuurayaan qalabka meesha yaalla sidoo kale wax waliba oo qof walba gacantiisa soo qabta ayuu isku tuurayaa waa ishii dalka laga soo gelayay waa ishii ummadda Soomaaliyeed u bidhaaminaysay hase ahaatee siyaasiyiin badan ayaa qaba dowladda farmaajo iyo Fahad Yaasiin sidaas ayay u taallaa sidoo kale waxaa gacanka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ahi waxaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha halka ay burbureen agab yaallo xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xiisadan ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidamada NISA ay isku qabteen dad ajaanib ahi oo NISA u socday kuwaasi oo loo diiday inay gudaha u soo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda hase ahaatee lama oga NISA waxay u qarinayaan amay u diideen in raggaani ajaanibta ahi la baaro gudaha dalkana ay soo galaan wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in goobta ay shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe soo gaaray taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xalliyay arrintaasi waxaana si caadi ah ku soo laabtay muddo dheer kadib garoonka Aadan Cadde shaqadiisa arrintani ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahaya shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka howlgala dadka kale ee safraya ama ka soo degaya garoonka Muqdisho si kastaba ha ahaatee bal eeg muuqaaladani bal fiiri sida ay isku garaacayaan waxa halkani ka dhacaya waxaad moodaa niman South African ahay oo dhacaya dukaamada Soomaalida bal fiiri sida loo kala cararayo bal fiiri sida wax la isku garaacayo yaabiya ama kaag waa garoonkii caalamiga ahaa ee keliya ummadda Soomaaliyeed niyadda ay ku degsanaayeen waa dhaqanka farmaajo iyo Fahad Yaasiin bal eeg waxa dhacaya dadkaasoo idil dadka madaxka ah oo meeshaas keenay ayaa raba in ay muddo 4 sano ah oo kale ay dalka sii joogaan ceeb iyo wajigabax ayay u soo jeediyeen ummadda Soomaaliyeed iyo halka keliya ee dalka uu ka nuurayay xog culus Fahad Yaasiin miya Sheikh Shariif Siiq Ahmed iibsaday ama iibsan kara warar baraha bulshada lagu faafiyay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu gabi ahaanba iibsaday Sheikh Shariif Siiq Ahmed madaxweynihii hore Soomaaliya hase ahaatee calansida media wax cadeymo ahi ama xog ahi maysan ka helin arrinta meelaha la wareejinayo laakiin sheekha oo in muddo ay soo halgamayay miyaa gunna yar ka qaadanaya ama ka yeelaya Fahad Yaasiin madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Siiq Ahmed shirkii beelweynta hawiye ayuu ka cadeeyay in aysan war harin oo farmaajo uu teendhadii afisyoni ku laabto isla markaasina hadda kadib aysan u dulqaadan karin mas-uulkii in muddo ay u soo halgamayay in farmaajo uu baneeyo filla Soomaaliya miyaa gunna yar ka yeelaya Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay xasuuqa beelweynta hawiye iyo in uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee 4 sano la soo dhaafay nin u halgamayay shacabka reer Muqdisho iyo nin u halgamayay inuu cunaqabateeyo ama uu caburiyo shacabka reer Muqdisho miyaa isku mowqif noqon kara si kastaba ha ahaatee weli wax cadeyn ah oo rasmi ah looma helin in Sheikh Shariif Siiq Ahmed gunna yar lagu leexsan karo wararka qaar ayaa sheegaya sababta u degi waayay CC ama fagax ay noqotay in Fahad Yaasiin uu ka leexiyo halkaas inuu dego hase ahaatee waa xaalad amni ayuu halkaas u degi waayay sidoo kale Sheikh Shariif Siiq Ahmed oo ka guuri aaga garoonka diyaaradaha Muqdisho xarun cusubna ka sameystay asigoo ka agdhawaaday Muuse Suude Yelaxow iyo saaxiibkiis Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Siiq Ahmed ayaa ka guuray xaruntii degmada Wadajir ee aaga garoonka diyaaradaha Muqdisho Sheikh Shariif isagoo ay galbinayaan gaadiidka dagaalka ayuu u guuray degmada Cabdicasiis gaar ahaan agagaarka Mirinaayada oo xarun u ah Senator Muuse Suude Yelaxow dhowaana uu halkaasi degay madaxweynihii hore Soomaaliya xildhibaan Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Siiq Ahmed ayaa la filayay inuu dega degmooyinka Yaqshid ama Kaaraan gaar ahaan agagaarka deegaanka CC laakiin waxaa la sheegay in farsamo ahaan ay suuragal noqon wayday arrintaasi musharax Sheikh Shariif Siiq Ahmed asiga ayaa dooqa iska leh waxa uuna ku qasbanaaday inuu ka agdhawaado saaxiibadiisa oo halkaasi difaac culus kaga jiro laakiin fagax iyo CC gacanta dowladda inta badan kuma hayso arrintani ayaa qayb ka ah qorshaha ay musharaxiinta madaxweynaha ugu guurayaan agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib falkii muddo kororsiga ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo soo xirantay doorashadii la filayay inay dalka ka dhacdo musharaxiinta oo ka soo jeeda beelaha Muqdisho ayaa wada dhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow ay ku wajahayaan muddo kororsiga Farmaajo oo 2 sano ku darsaday inuu xukunka iska sii joogo waxaana xaafadaha Muqdisho laga dareemayaa xaalad aad u cakiran madaxweynihii in muddo ah u soo halgamayay shacabka reer Muqdisho miyaa ka yeelaya gunna yar uu siiyo Fahad Yaasiin oo aan marnaba la arkaynin isla markaasina aashun ku adama si kastaba ha ahaatee calansida media waxa ay beeninaysaa
إن لإيبسان كارو مدحويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد دقيستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دالك على نسيد ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنالكينا هدي أدنو قعصوب تهي مع السند.